maanta oo ay tahay maalin khamiis ah isla markaasina ay tahay 10ka bisha koobaad ee sanadka 2019 ayaa bulshada reer Gabeedey waxay u ahayd jawi maalin shaqo isla markaasina ay ka qayb qaadanayeen madax iyo mijo maamul iyo macallimiin marwo iyo mudane dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabeedey ololaha ballaadhan ee iska wax u qabso isla markaasina lagula dagaalamayo geedka garawaaga loo yaqaano kaasi oo dhibaato ba'an ku haya bilicda iyo quruxda gudaha magaalada Gabeedey. Haddaba ololahani oo hore maamulka dowladda hoose ee Gabeedey ay u shaaciyeen barnaamijkani iska wax u qabsaa isla markaasina ay ku tirtirayaan kuna dabar jarayaan geedka garawaaga ah intii hawshu socotay oo mas-uuliyiintii halkaasi ka qayb qaadanayay jiris mas-uuliyiintani uu hogaaminayay maxamed amiin cumar cabdi gudoomiyaha golaha deegaanka Gabeedey Bada saabka Gabeedey Mastarin Dabela xogeya fulinta dowladda hoose ee Gabeedey iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa saaka oo bisha ahay 15 lixdii subaxnimo halkan waxaa shaqo laga bilaabay barnaamijkii iska wax u qabso aynu gobollada Soomaaliland lagu horseednay ayaynu maanta wejiga weji ka la mid ah ayaynu ka bilaabaynaa oo ah aanu ku dhigeenu yahay inaynu goyno cirib jirno geedka garanwaaga ah runtii saaka lixdii markii subaxnimoba shaqaalaha dowladda hoose ee ku soo wabareysteenaya maamulka gobolka iyo ciidamada iyo bulshada kala duwan ee degmada Gabeedey run ahaantii shaqadaasi waxa ay shaqo aad loogu baahnaa 10kii bisha waxaa si rasmiya magaalada Gabeedey uga bilowmay ololihii la dagaalanka garanwaaga inu horo u iclaaminay oo waxa weeye sida adarkasaan si wacan u socda lagu beegsanayo ama lagu tirtirayo geedka loo yaqaano garanwaaga oo aynu ka dharagsanahay dhibta oo bilicda iyo quruxda magaaladaba ku hayo si aynu u sii xoojino bilicda magaalada iyo nadaafadda waxa inoo fura ah inaynu geedkaasi horta la dagaalano oo muddo kooban oo inta roobka ka horeysa aan xabad geeda magaalada Gabeedey lagu arago garanwaaga qorsheheennu waa kaa maanta waxaynu ka bilownay xaafadda Laag Barako marka xaafadda la dhamaystiro xaafad baa loo gelayaa dadweynaha magaalada ku nool waxaanu ogeysiinaynaa inay ololahaasi qaybtooda ka ciyaaraan oo marka laga yimaado meelaha bannaan laga yimaado wadooyinka laga yimaado meelaha danta guud ah oo kuuriga iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo ay shaqaalaweynaha iyo ciidankii ay ku jiraan nin walba waxaanu ka doonaa guri walba ugu yaraan geedka gurigiisa hortiisa ama hareertiisa ku yaala inuu jaro degmadu waa calaamadii in aan la dagaalanno garanwaaga garanwaaguna waa geed halis ah waa geed aan aad iyo aad dhib badan ummadda ku haya habeenkii nabadgelyada markaynu nahay habeenkii markaynu nabadgelyada ayaan aan magaalada dhex maranay frontier geedkaasi dhib badan buu nagu hayaa qof kasta oo dembiila isaga naga reeba marka dadka shacabka reer Gabeedey waxaan leeyahay halkan aynu maanta taagannahay waa xaafadda Laag Barako waxaynu ka bilownay la dagaalanka geedka garanwaaga waxaanu leenahay bulshooyinta sharafta leh qiimaha iyo qadarinta leh ee reer Gabeedey nin walooba gurigaaga ka hor jar gacmawada jirbi wax ku gooyaan aynu qacmahaas qabsanno maanta ballanteennu waxa weeyaan gacmawada jirbi wax ku gooyaan dadweynaha iyo dowladda iyo dhammaanba shacabka weynaha waxaanu leenahay maanta waxaynu u baxnay ciribtirkii garanwaaga geedka garanwaaga waxaynu leenahay waynu garanay aynu goyno marka waxaan leenahay anagu shaqo maalmeed baanu ka dhigananaa ilaa inta aanu ka gaarino aanu ciribtirano waxaan noqonaysaa shaqo maalmeed noo ah dowladda hoose isagoo garbada inuu noogu yahay gudoomiyaha golaha deegaanka si kastaba haatee barnaamijkani oo ah barnaamij iska wax u qabsaa isla markaasina baahi weyn aan u qeybeen bulshada reer Gabeedey ayaa haddii sidaasi loogu sii wado waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada iyadoo noqonaysa gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka cagaaran ee Gabeedey.